xaflad si heersar ah loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada sheekh. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka waxbarashada ee degmada sheekh iyadoo ay ku maamuusayeen shahaadooyinna ku siinayeen 19 hablood oo muddo bilaa waxbarashada degmada si tabarucaad ah kula shaqaynayay, isla markaana ku jiray waxa loo yaqaano training teacherka, dhowaanna ka qalinjabin doona dugsiga sare ee SOS ee degmada sheekh, halkaasoo ay ku barteen culuumta macallinimada. waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay duqa degmada sheekh Ibraahim Cabdillaahi Cabsiye iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdillaahi iyo maamulka ku xigeenka dugsiga sare ee SOS. waxaana xafladda ayaa waxa ugu horeynba furay gudoomiyaha waxbarashada degmada sheekh oo si qoto dheer uga waramay xafladdan iyo waxyaabaha ay u qabteen iyo weliba siyaabaha ay ula soo shaqeeyeen hablaha macallimiinta ahi. waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa hablaha macallimiinta ah ee muddada ku sugan kiisa koroniga ku qaadanayay fursadaha aan kor ku soo saaray xafladdeenna runtaa waxaan ku soo dhawaynayaa gudoomiyaha dowlad deegaanka Ibraahim Cabdillaahi maamulka waxbarashada ee degmada, macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose, maamula ku-xigeenka dugsiga SOS Aadan, dhammaan waan salaamayaa. Hablaha 19-ka ee halkan maanta lagu sagootiyayo iyagana si gaara ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagama maarmaan in haddii caruurta maanta ay halkan farxad ku samaysatay oo ay ku sagootiyayaan macallimiintoodii wax u dhigaysay, waxaanu annagana runtii aanu la farxaynaa urradka quruxda badan ee halkan ku faraxsan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi dareenkooda ka muujiyey qaar ka mid ah hablihii macallimiinta ahaa ee muddada bisha ku jiray waxaa loo yaqaano training teacherka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan: waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkan sida quruxda badan xafladda u soo abaabulay, gaar ahaan maamulayaashayada dugsiyada. waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa maamulaha iyaga Aadan Muuse Cali oo ahaa maamule in badan nala soo shaqeeyey, ahaana maamul aad u wanaagsan oo la xasuusan karo. marka hore waxaan mahadnaqayaa ilaa halkan isugu keenay oo mahadla inagoo caafimaad qabna nabadna qabna. marka dambe waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo macallimiinta maxamed cabdillaahi soo fariistay telefishinka caalamiga ee somali channel degmada sheekh.